بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وخيرت أيضا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعنا ونكسن داود يالكسو دواد وروحان وعرض يسوم على ذلك عالم كأنت ذكلي ذيكا إني ورك وحتي توصو قدوانة شاشدة تلفيشن كعالم جيستا حرنت كل أيهم قلد هر جيستا ورك هدي إباها ونرالك نقضو حي لسعوتيني يعني ومحمد بدري محمد صوماليا قلوب بضو قدور كلون وركينا وحا كميدا shan qof ayaa ku dhaawacmay halka lix kale ay ku nafwayeen shil gaari oo ka dhacay duleelka magaalada Burco. Walaadi muddooyinkii u dambeysay ka jirtay deegaanada Shidan ee gobolka Sanaag ayaa go'aamo nabadeed laga soo saaray. Lamaan aroos ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta warkina nisocda waxaanu ka eegaynaa warbixin taariikh nololeed ka madaxweynaha maanta geeriyooday ee dalka Kenya. Wasaaradda Beeraha Soomaaliland ayaa ka digtay ayax la filayo inuu ka dilaaco deegaanka ka mid ah Soomaaliland. Maxkamad ku taalla Koonfur Afrika ayaa amartay in xabsiga lagu siiyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika. Inteena noqdo badacsi oo dhibka la daawaday lagu gudagelin ku soo dhawaada qadar xayisiisa.